xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliya ayaa hambalyo ay bogaadeen heerkeedu sarreyso. Hawada u mariya mas-uuliyiinta ee shacabka Soomaaliya waxayna u rajeeyeen guul iyo baraare ay ku dheehanta isku kalsooni. Waxayna ka hadleen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya ee Soomaaliland ee hakadka galay in dib loo bilaabo. Waxaan jecelahay inaan uga hambalyeeyo shacabka iyo dowladda Soomaaliland oo runtii maanta ay u tahay maalin taariikhi ah. Soomaali oo dhan dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhan ay u tahay maalin taariikhi ah. Runtii waqti badan oo lagu soo jiray dagaalo sokeeye iyo nidaam dowladeed oo aan xoog badan lahayn, inkastoo Soomaaliland meelihii ugu horreeyey maamul fiican iyo nabadgelyo dadku ku naalooday ay samaysteen ay ka mid ahaayeen, haddana inay gaadhaan maanta heerka ay gaadheen, ay dooranayaan kuraasta isku sidkan ee deegaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliland, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladda iyo shacabka Soomaaliland. Maaragtay taariikhda aad samayseen, dimuqraadiyadda geeska Afrika ee aad ugu horreysaan ee aad samayseen, waxaan u rajaynayaa doorashadaas maanta socota inay u dhacdo hab nabadgelyo ah sidii caadada u ahayd Soomaaliland, oo dimuqraadi ah, furan, oo dadku codkooda si xor iyo xalaal u dhiibtaan, oo runtii ay tusaale ugu noqdaan Afrikada Bari oo meelo badan oo kamida aanay ka jirin dimuqraadiyad taas la mid ah, wax u soo dhow xataa aanay jirinin. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay insha allahu tacaala guuleysta. Waxaan rajaynaynaa in ay dhowaan ay dhacdo in laga wada hadlo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay guuleystaan, oo shacabkaas muddada badan halkaa ku haystay nabadgelyada iyo nidaamka u adeegaya ay helaan aqoonsigii dowladnimada ay hadda halkan dowladda dhexe ay hayso, si ay u helaan mashaariic horumarineed inay helaan. Marka insha allahu waxaan leeyahay hambalyo. اللهم صل على سيدنا محمد دمان أمد الصومالي دمان سلامنا كارها وحن سلامنا أمد الصومالي وحن وقهم بلي وحن وقهم بليينينا دور الشدة أي قلين إن الله السنة بد قبطة أو خير قبطة إلهي وقود ما يو ما دام أنا نودت كالك تشوغة ديگان هنا كسو تشيدة الصومالي وحن وقهم بليينينا وحن نسود وينينا سيدا يسيك سيفي عاني قارن إلهي بنقر تشينينا الحمد لله رب العالمين hambalyaan leenahay hambalyo hambalyo annagana sidaasoo kale doorashada halkan ka dhacaysa insha allah waxaanu ilaahay ka baryaynaa ilaahay nagu guuleeyo kuwa caafimaad iyo nabad ku soo noqdana alla naga dhiga annagana muuse maxamuud jiiso star tv xafiiska magaalada muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.